agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr. Yasiin Arab ayaa ka waramay xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hawlaha shaqo ee ay u fuliyaan bulshada Soomaaliland ee ay u adeegaan. Agaasimaha ayaa sheegay in isbitaalku uu qabto hawl baaxad leh oo aad u ballaaran, isla markaana ay ku soo kordhiyeen adeegyo cusub halka kuwa kalena ay uga maqan yihiin marka laga hadlayo qalabka iyo adeegga uu isbitaalku u baahan yahay. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu Carabka ku dhuftay in madaxweynuhu ugu deeqay mishiin weyn oo loogu talagalay oksijiinta maadaama baahi badani ay ka jirto isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo xagga oksijiinta ah. Hadalkan agaasimaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay bulshada Soomaaliland si weyn u hadal hayso dhacdo maalintii shalay ahayd ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii ilmo yar oo saqiir u geeriyooday oksijiin la'aan, isla markaasina howlwadeennada isbitaalku ay ku wargeliyeen eheladiisa in ay suuqa uga soo iibiyaan hayashay intay ugu maqnaayeen ilmaha yari uu geeriyooday. Isbitaalku seen ognahay waa isbitaalkii qaranka kii ugu weynaa, waa referral hospitalkii. Waxyaalaha badan aan sheegi doono, runtii isbitaalada dalka oo dhan waa wax haysta ama hadday horumar tahay hadday tahay dibtaba. Shaqaalaha maanta isbitaalka ka shaqeeya ee toos u yimaada waa 736 qof isugu jira adeegyada kala jaadka, hadduu dhakhtar yahay, hadduu nurse yahay, hadduu lab yahay, hadduu pharmacy yahay, hadduu cleaner yahay, hadduu weeshmaan yahayba. Isbitaalku maanta wuxuu ku shaqeeyaa 426 sariirood. Qaybaha kala duwan ee ugu waaweyn isbitaalka waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah ee gargaarka degdegga loo yaqaano, qaybta caruurta xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano, qalliinka guud, lafaha, xanuunada dumarka iyo dhalmada, iyo xanuunada guud. Waxaa halkaas soo raaca dhowr adeeg oo kale oo runtii iyagu department dhan aan ahayn oo uu ka mid yahay xanuunada maskaxda oo neerfaha ah, iyo xanuunada maqaarka, ilkaha, iyo xanuunada wadnaha. Service department yaryar oo wax qabtaa jira oo uu ka mid yahay department-kii wasiirku sheegay ee ahaa safeynta kelyaha, oo maanta maraya dadka loo safeeya maalintii 6 wiiga marka jimcaha laga saaro, maalin walba 230 qof ayaa kelyaha loo safeeya. Qofkii waxaa loo safeeyaa 4 saacadood, micnihii 230 marka la safeynayo 3 waa in la shaqeeyo, 3 mashiinka la kala maydhaayo, la bedelaayo, lagu shaqeeya. Waxaan jeclahay inaad arrintaa u fiirsatiin markaad budgetka ansaxisiin, waayo dadkaasi free bay ku helaan serviceka. Laga yaabay qofkaas maxaan idhaahdaa markuu soo galo $100 laga qaadaa, waxa dambe hadduu sanad joogo iyo hadduu 10 joogo shilin lagama qaado safeynta. Waxa kaloo jira waxa loo yaqaano intensive care unit oo 16 sariirood ah oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oksijiin u baahan ama de riskiga aanu naqaano la keeno. Waana meesha marka barashadada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah maxaynaada magaalada Hargeysa oo dhan oo marmar dalkaaba u ah. Taas waa adeegyadii. Waxaa soo raacaya adeegyadaas oo kaloo dee caawinaya qalliinkii, qalliimadii oo meesha tiyaatarka, waxaa soo caawinaya x-raygii iyo CT scankii, waxaa caawinaya shaybaadhkii baa caawinaya. Kuwaasina waa waxa jira. Dhinaca dhismaha, wasiirku wuxuu sheegay in 2 dhismo oo cusub iminka socdaan, runtii iyo mid saddexaad oo hay-ada dhisayso oo ah 10 meel loogu talagalay 10 mashiin oo kelyaha ah, marka meesha kelyaha iyo meesha dumarka iyo kan dhammaaday qaybta dumarka oo iminka dhammaaday. Dhinaca shaqaalaha, haddaan tiradii baan sheegay ugu noqdo dib, waxay tahay iminka waxqabadka ugu weyn ee u qorshaysan isbitaal ahaan levelka iyaga iyo levelka wasaaraddaba, sidii wax looga qaban lahaa ama loo hubin lahaa shaqaaladaha skillkooda, farsamadooda, hadday aqoontooda tahay iyo hadday tahay skillkan kale yaqaanaanba, si dib loogu noqon lahaa shahaadadoy sitaan, si maxaan idhaahdaa tayada cusbitaalka kor loogu qaado. Waxaynu ognahay
بشي دويد اي مكينا دافتي اي ديسمبر دادك عسبتالك ورقد او قري اي تركيغا او قري وكن ايشن بقل او قف اي اي نغا قفتي تركيغا كن ايشن تاب بقل العقب اي نغالة تغي وحا الله سوقبتن وين وذكرن اينا سيدا دراديت سيد لو تيايا عسبتالك وان شقالها لغب بلابا اي تيدي شقالها اي نمحاين احدا اي الله بيا وزيرك وحنو مالينا يا الله بدي ويقا يقدم بيسي ويكبض نايت الى تدبس الدية شارينانو kulanay oo waliba shalay ugu dambeeyay oo galinkii dambe oo dhan xafiiskayga joogay iyadoo inta la qorsheynayo lagana hadlayo dhaqdhaqaaqa ama habka loo gelayo hawsha imika waxaan ku jirnay ilaa 3 week baan hawsha ku jirnay gudidi igu soo ziyaratay aan xafiiskayga kowdi bishii January waxaan maleeynaa arintan waxaan u sheegay in imika wasaaraddu iyo cusbitaalku baa ay dhinac wada dhaqaaqeen iyakoo u jeeda tayeyntii shaqada order marka tayinta shaqada mashiinku ugu horeeyay waxa uu horeeyaa in la hubiyo lana tayeeyo qofka shaqaalaha waayo qofka shaqaalaha marna wuxuu u baahan yahay in la hubiyo marna wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado aqoontiisa hadaan dib u shaqaalaha ugu noqdo maanta isbitaalku 9 dhaqtar oo specialization qaadanaya oo Ethiopia ku maqan oo shaqaalihii isbitaalka ah ayuu bil walba biilka ka bixiya si ay ugu soo noqdaan afar sanadood ama saddex sanado hadba midba intuu yahay oo ay uga adeeg galaan wasiirka waxaan ku heshiinay in loo sameeyo contract national level ah een wasaaradu ma saxiixdo agaasimaha guud saxiixo een qofkaasi haduu soo noqdo oo booskiisa xitaa ay dhacdo inaan cusbitaalka looga baahneyn ilaa hantiba gashay umadu leedahay in loo diran karo gobol ama degmo meel allaale meeshii wasaaradu u igmato sanadkanna imika kuwa kale la diraya waxa kale oo cusbitaalka ka socda saddex program oo post graduate ah baa imika socda waxa socda master degree lagu tababarayo qolada qalliinka oo turkiga qolada turki ay maamusho iyo jaamacadda hargeysa waxa socda qayb wadnaha ah oo cardiologiga ah oo lagu tababaro dhakhaatiir dhakhaatiirtaas cusbitaalka hargeysa kaliya maaha dalka oo dhan bay ka yimaadaan waxaa jira qolo psychiatriga ah iyo la yiraahdo neuropsychiatry oo isna cusbitaalka hargeysa lagu tababaro saddexda tababar ba jaamacadda hargeysa leh cusbitaalkana waa lagu tababaraa taasi waxay keenaysaa in tusaale ay u noqoto sidii shaqaalaha tayadoodii waxa runtii waqti bay qaadanaysaa intaa waxaan ay miro dhalinayaa laakiin si waxa weeyaan dhaqaaq loo dhaqaaqay dhinacii tayaynta dhinacii qalabka imika qalab badan baa cusbitaalka usoo socda aan filayo inuu dhowaan yimaado keliyaha mashiina usoo socda waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah ultrasounds baa soo socda iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan imika dalbanay oo oxygenta ah oo dib weyn baa cusbitaalka runtii taala mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi waan sheegay gudida maalinta warbixinta waan ugu daray aad buu gabaabsi u yahay sida daraadeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay mashiinkii waanu dalbanay insha Allah waxay qaadanaysaa undee waqtiga uu iman doono Allahu aclam laakiin si waa mashiin la dalbay mashiinkaasina waxaan u malaynayaa